السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا أول ألكي نبشك بشير وإلي لها لوصول لبادو يوتيوب شانيكي سيدو كالي رمضان مبارك وابيل رمضان ما شاء الله ما أنتو حمارا يا أفر الحمد لله غير كيس الله ننسيو أنا إن شاء الله أجري أحسن هذا الله ننسيو وابيل بركة سلمك إن شاء الله أنكو وذ فايسي وأنكو وذ فايدي سنو سيدو كالي ما أنت وحاربا inan aado waxaan u socdaa metro station wa markii ugu horeysa aan ku safro tareen teeda kale wili ba ah tareenka kale ah underground ah dhulka hoostiisa wili ma ku safartay wey bal qofkii hore ugu safray dhulka hoostiisa bal soo comment gareeyo marka hadduu xarawaa inaan aado metro stationka wa underground wa maalintii labaad oo aan la furay markaa waxaan rabaa inaan xoogo yar meel dheerna ma tagiyo kulli waxaan rabaa inaan city centerka yar aadno xoogo meesha iyo afur iyo qudaar iyo waxaan ka soo iibsadaa rabaa marka insha allah ila socdo hadda waa baxeena waxa siyaadeynaa metro stationka marka insha allah waxaan kala soo kulannaa qaabkiisa qaabka tikitka waxaan rabaa inaan soo arko insha allah ila socdo namariya guys bas ka saarar nahay oo yihiin saarnaay stationka akra stationka sartan stationka wa kana qoraxda aad u kulul marka kulul gudaha si galeena umugulina masha karaayno umugulina xafadeeda marka aan galno gudhiisa aaday dheerta waraa meesha so long jaranjarada aabiyaaba airport ma usocdaa airport meesha meel aad u qurux badan dhismaheeda oh my god wakaza hadda hoosii socnaa meesha tikitka laga goosto abdiraxmaan muxuu ku dhahay meesha laga goosanay marka tikitka meesha laga goosana oo aad maanay kawntaradani meeshaan waxaan imaanay meesha tikitka tikit kaadiska imaanay ujeedaan travel cards markii allah aan aragno meesha ujeedaan kaarka soo qaadanay noociisa kaarka xaggana la saaraa kambodia halkaan ujeedaan meesha waxaa soo galnay waxaa soo galay ujeedaan abdiraxmaan stadka hadduu soo galay haddana wuxuu rabaa inuu out hore kasoo Thank you.
waiting waa watan ujeedin muglina way out saaxiibkii yaa abdirahmaan ziyaad ilowdaaga ee safarka iyo bashka cadde sigana ilowdaaga bashka ha iyo maxalada asxaabta asxaabta aad aad trinka sugeena ana soo galay ummu walina assalamu alaykum assalam ummu walina ana inshaallah ujeedaan horta red line for red line halkii daqiiqa mise kilomitr jara isbiir kusaada isbiir any out markasto oo ina saartaa xagan wanaad isticmaasha kaarkaaga xagan si haddada kaarkaana kuu furay kaarkan maasha allah wallahi waa meel aad loogu shaqeeyey akhiiran saa usoo wareegeyna ama final destination waa imaane waa tasa marka hadda waxaa rabnaa inaa gudaha sii galno oo city centerka kasaa meesha destinationka aa imaanay halkana boosish meeshaan kusoo degnay ka ujeedaan west bay buildingka kusii soconana waa kaas waxaa sii galaynaa gudaha cadceeda yaro kulol gudaha sii galaynaa markii la socdo ila socdo ujeedaan waxaa loo sameeyey waddo u gooni ah markaad
doonaysa inaad gasho gudaha city centerka waksa snapchat way allah wadadan snapchat way ya snapchat way u bixiyani maadaama ay snapchat kiskuigi waksa gudaha ku socona. Waxaan soo galnay gudaha city center. Waxaan oo dhan ujeedan cheese. Suuq khudaarta soo galnay. Baygaad waxaan khudaarta oo khudaarta caalamka dhan aan la soo keenay xagga waddanka dhan khudaarta soo keenay. Soomaaliya liinta laga keena ujeedaan ayadana Soomaaliya bemo xaliibinaya 44 wadamada caalamka dhan. Spain xitaa India ma khudaarta maasha allah khudaarta dalka qatar صباحنا guys وجيدا صباحنا يا ده هذا حوسي سعنا حقاس يو نان غوري ادنا ترينكا انت غاري ولا سو بارك ما كوري غاري اد توك سعودينا هذا حسي كرس غرينا نغدد حو سعنا هنا باش ان محل هاي ماشي اقرا عليهم مترو ترينكا شلا غديس سيغرينا تاكسا رمضان كريم kaasna wajidin wa laayna ku jira waxay goosnaayeen tikidka ku raaci lahayeen tareenka tison
Adrahan out. عبد الرحمن، عبد الرحمن محلات ترينك دورنا بعدين طالع ديستنيشن كين محلات على وصل دوار يا Somalia of the Somalia said, Gil, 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 Gil,